sada dalka aguti siyey barbara mudana mudana meshay ku taala muhiimad weyna muftaaxi weeye mantaqa doodan haddana yaa inaan su'aal ku weydiiyo maxamuud ow magaalada berbera goobaha ugu horreysa labadii kun iyo saddex iyo toban dhalinyar kubadeedsu maxaa kusoo kordhay intaa muddada kadib ilaa dhismayaasha waxa wadooyin wax iyo sax magaalada berbera meelaha aad waxa weeye aad kuga hesha maxaa kamid ee kusoo jeeda marka badda laga tago waxaan oranaya waxa weeye waxaan badda ahayna magaalada soo jeeda maaragta magaalada shekooyinkii markaad yarayd aad ka maqli jirtay maxaa kamid ah cilmi boodari iyo jacaylkii hore jacaylkii hore iyo maxaad sawiraysay maalintii aad berberaha kugu horreysay maxaad sawiraysay magaalooyin magaalada ka weyn sawirkii ugu dambeeya maskaxdaad ku jira maxaa maalintaa aad dareentay inay magaalo magaalo kulul tahay waxaad ka xasuusataa waxyaalihii maalintaa idin hirgalay adiga kooxdii aad xubinta ka hadhay idinkaa bediyeyda intii ka dambeysana nima sidee laydin qabalo magaalada ka waran martay sawirkeeda waxaad kaloonku weydiin lahaa ilberbera iyo kaluunka ma kaluunka ma berbera horteed baa cuntay mise berberaa kugu horeysay kaluun aad ka xaqabo ka xaqabeeshay berbera kaluun wacan inta badan waa lagu xantaa magaalada magaaladu kaluunka waa la dhaafiyaa baa ladhaha iyo waa sadoh baa ladhaha magaaladu laa kaluunkuna sadohnimad un baan filayaa inuu ku biiray marka maraa nimidoon ilaa kaluunkaga tigin jiray mar walba nimaday kaluunka ka cunay